nin hubaysan ayaa dhowr qof ku haysta supermarket ku yaala Tribis oo ku jaala Koonfurta Faransiiska. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay in ninkan uu markii hore xabada ku furay booliiska isagoo mid ka mid a dhaawacay, balse xaaladiisu ay aad u sahlan tahay. Dacwadooga ayaa sheegay in ninkan hubaysan uu sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka. Bishii January sanadkii 2015, nin hubaysan ayaa 4 qof ku dilay supermarket isna ku yaala Faransiiska. Ra'iisul Wasaare Edwin Philippe ayaa sheegay in xaaladdu ahayd mid khatar ah. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in hal qof uu ku dhintay, balse weli lama xaqiijin. Boqolaal ka mid ah saraakiisha booliiska waddanka Faransiiska ayaa goobta la geeyay iyadoo wadooyinka gala halkaasina la xidhay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, wararka Star TV.